caaw ku yaroo xaafadiina ka mid ah ayaanu borama ku tooganay kuwa yar adeer laascaanoo sheegtay. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan u soo galay inaan warbixin kooban idinka siiyo insha allahu tacaala wararkii ugu dambeeyey dilka loo geystay wiilkii dhallinyarada ahaa ee markaasi maanta lagu toogtay galabnimadii maanta lagu toogtay magaalada borama halkaas oo ka baran jiray jaamacadiisa. wiilkaas waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Salaad oo wiilka iga dambeeya oo wiilka dhalinyarada ah oo wiilka aan markaasi buuxin da'da 20 markaasi sida ay warbaahinta dhammaan ama xogaha kala duwan aan borama ka helinaya sheegay wiilkaasi inay toogteen ciidamada maleeshiyaadka jabhadda ee sanam. sida la sheegay wararka hordhaca ee hadda ka soo baxay borama waxa la sheegay wiilka in lagu dilay calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isagoo huwan. haddaba waxaan kaloo idin soo gudbin doonaa insha Allah taala codad ay soo duubeen raggii markaasi fuliyay dilkaasi ee geystay iyagoo markaasi ku faanay leh annaga dilay dabcan waan idin sii deyn doonaa insha Allah taala. waxay codadkaasi soo duubeen hadda aan idila hadlayo wax yar ka hor ayaa codadkaasi soo duubeen dabcan waan idin dhageysin doonaa insha Allah taala. intaan codadkan daarin waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyadeeyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday Ibraahim Salaad oo ku shahiiday lama oranayo uu ku dhintay oo ku shahiiday magaalada Borama. cidda dilka geysatay ma aha beesha sharafta badan ee reer Awdal ama reer Borama balse waa dadkii cudfiga qabyaaladda cuqdada iyo nacaybku intuba uu hareeyay isla markaasna uu ka buuxay ayaa dilkaas geysatay. sida la sheegay wiilkaas wuxuu ahaa dhalinyaradii markaasi reer Puntland halkaasna ka baran jiray jaamacadda Amuud. dabcan waxa uu isku soo xardhay calanka ama direeska dharka loo yaqaan calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ah calanka ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. waxaa nasiib darra oo maanta adduunka iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed bay maanta arkayaan in maanta dhalinyaradii dhallaankii Soomaaliyeed u bixi dalkan u soo kacayay wax u soo baranayay koox jabhada oo hadii alla ku ummadii Soomaaliyeed waqooyi qayb kamid ah ku nool inay maanta waxa oo dhax dhigtay oo ay ummadaasi doonayso in hadii alla ku afdubto ummadaas oo aragtidooda iyo mowqifkoodu yahay Soomaali weyn fikrad waqtigeedii timid cid celin karta ma jirto. munaasabadihii kala duwanaa ee 1 Luulyo 16 Juun sidii Borama laga xusay laascaano laga xusay buuda laga xusay erigaba laga xusay wala socoteen fikrad waqtigeedii timid cid hor istaagi karta beeratay ma jirto. waxa la rabaa ummad baa la rabaa in la caburiyo ummad waxa weey Soomaali weyn oo calan Soomaaliyeed aaminsan ayaa la doonaya in la caburiyo. waa tay wiilkaas oo reer Puntland Ibraahim Salaad baa la yiraahdaa runtii waa nin dhalinyaro oo sawirka ay ka dambeeyay weeye aad baan uga xumahay ma uusan dhimane waa u shahiiday geesi buu ahaa runtii waxa uu mudan yahay in taalo loo dhiso mudan yahay. waa sal la iskaga daba imaanaya dilkan loo geystay Ibraahim Salaad waa la iskaga daba imaanaya cidda maatadiisu iyo caruurtiisu iyo dhallaankiisu iyo ubadkiisu iyo odayaashiisu iyo dadkiisuba ay garaway boosaasay galkacyo iyo laascaano daadsan yihiin waa la iskaga daba imaanaya waaye. haddaba marka waxaan idinku sii deenayaa bal codadkii ay afnugaal media usoo duubeen khadka taleefanka afnugaal media oo ah khad furan cid kastana markaasi ay hadii la guuro yahay ku soo gudbin karto codkeeda. dabcan dhowr jeer ayayna soo waceen kama aanu qaban oo cid walba kama qabana dabcan cid aanu garanayno reference-gooda tixraaciga aanu garanayno mooyane kama aanu qaban. haddaba ilaahay baa ka hadlayay maana ka yeersiyay anaga dilay ama ana dilay maana ka yeersiyay waa kuwii dilay weey waa kuwii asnab ee milashaadka jabhadda asnab waa kuwii dilay weey. codkan rabaa insha Allah taala inaan hadda idin daara hadii rabbi insha Allah taala dhageysta codkaas oo ah waxa weey codkii raggii markaas diray. والسلام عليكم وين سلام أفنقالي عاو ويسكبل أما تتساليك وعيانك وشرتين كانوا كبحين قروا وكسوق الغنية عاو كويرو حافدينا كمدا يعني بورما كتوغني كوير هذا الأسعانو شيكسية سولي عاينا إنه قال كسو شيكينا
لا وين كل حسيننا دلاس عانودي مادام بلوكاس قاري صورة تقرق ماد دي كانوا اللي تشوفنا يا عوار دقيني أنا ولا تكتك كل يد إنجنير كسرت كدميني هن تشوفنا عاو بورما دي كانوا اللي تشوفنا يا هذا وريا أي قف بهذا الكوس صحيح وعسكرتي وعسكرتي الدشوي بورما كسوي هاي قف بهذا الكوس صحيح ما فهمت كان عادة جنوري وسنة كدميني ومشيرتين بولي وحوي وان دلينا وقليس كدم فردان ليسوها يمحال ليسوه فاني ويه وعدد بدن بانك هيا ويسوه اي كما تشوهين عدكنا الدبا يسو دوبا يا وإن مدينة إيراب بقيا أنا ديسو جوابي كري لا ديني ما قرن بيديسو جوابسي كهالله كسوال كيري رعا ومدحة لقتوكتي هذا سيدك دقاء وقصوا هالله كيري كعانك كديريي الله نحرسته وانا الإسلام الله نحرسته لكن هذا الحبكي لو قلت رقرقو دافي كسوا هالله وارو دقايس أنا دريد المشاق سحاق بانا قارن كيجي بان شوقا قارن كيجي هذا الدفاع حبطة لو قلت هنا كيروان وان كنت غير سنة هاي لو ما بانا هذا نيرو انتو ما شرتي كيمد waxbarasho loo fuuliyay amaankiisa la dhowrin caalamka Soomaaliya ku dhaxidho looma baana aad ka sheekeynaysid diyaar baan ku ahay warwada rood ka ciyaarta duriyada ilmasheeq saxaaqada cid shaarkooga soo taabata ma jirto kaageer wallaahi billaahi Mareykan joogaan digir way joogaan ninaadir lama hadli karayo duriyadii buu ka dhashay kaageerna هوالوالد الكرسوني لا صاحب ده أنا كان سيرة قال لي قرالك يقدر صاحب ده أنا أفكر مو والبا لو متشوا أفكر مو والبا أفكر ما قبته دقيه يقول ما مغلان موجتين هذا لذا عن كدوبي وإذا مدي ميليشيات كأسنا مركز dilay هليي مشاهد إبراهيم صلاة إلهي نحريس جنها كورابيو وشهيدي وعسيري فردا ليسوها يمحال ليسوقو فاني عدة ودد الله سعانو ديلات وحوي قرى وتكتا باسبورو دونتا عدة ما انت قرى وتشوكتا بيشي نام ما إذن لتحيو بدادا يعني نعيب دارو نيمو أيا أقول كاري اللي قدري والله نعيب دارو نيمو أيا اللي قدري إنا نعيب صومالي هان إنا نعيب علن هان إنا اللي قدري نعيب دارضهان أيها اللي قدري Soomaalidu way wada degan tahay waa is dhashay waxa way isu yihiin laakiin maamulka maleeshiyaadka jabhadda SNM waxa moodaa dhaqankii Soomaaliyeed inay ka tagayaan Soomaali waa wada taala Soomaali waa is wada dhashay laakiin waxa muuqata cidda dhaqankii Soomaaliyeed ka tagaysa ee xumaynaysa ee maanta dooxa sameynaysa inay tahay SNM bal waxay ka faa'iidaan hal arko bal wixii laga faa'iidoy hal arko isaaq barbarana isaaq garawana waa degan yahay boosasana waa jooga kacayna waa jooga meel walba waa daadsan yihiin waxa weeye waxa maanta caawa haddii maato iyo dhalinyaro maanta biriiskooda ka baxsanaya garawaya boosaso caawa haddii ay galaafato ciddii galaafatay ciddii dhibaatada iyo dhitada maanta caawa taal ka shaqaysay waa cidda codadkooda la maqlayay وعدا ديك إسلامك كفانسة وعدا لويل ما تشيرتين ندل وعدا واحد أركز نقول هالس ملو أي كفاية إذا أنا أركز دون إن شاء الله تعالى وحن لا يحي دمانتين بقى إن بدن بانو شيء وعديني ما تشرت واحد سمعنا اللي يراده وما يشان إساق واجهوجا وطبيت وحن لا يحي جواب بنسوية جواب عد بنسوية جواب عد ويلكا الصومالية عرنكي الصومالي اللي قوم يدبتكوري اللي قد لي وحبرني هدي الله كورو يدني يربع يعني لما تكبوحين الدونك يا عالم كما إلا تصه وإلى قرو إلى بوزاسو ولا قرنا يا لتبع عدي لكتنا وهو عدة عدد كذا مقالد ذي هالشباب ذي سنسين إلهي حريص جنها كورابيو dhibkaad u geysateen dhib ka xun ama dhitada caawa dhigteen waa loo joogaa insha Allah taala waa loo joogaa ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo
dhammaan faamilkiisii iyo caruur walaaladii iyo reerkoodana waa ugu tacsiyeena insha allahu tacaala. waxaa wiilkaasi dilay waa niman isaaqa oydoora oo haddii alla ku maamulka jabhadda maleeshiyaadka ka tirsan beesha sharafta badan ee waxa weeye gudobeersi ama samaroon ee reer borama. waa ognahay dambiga waxba kuma laha nin waxa weeye reer boramana inuu xabad u taago nin haddii alla ku Soomaaliyeed waa habeenkii xalay tagay. waa ognahay waxba magaalooyinka ha ku nabina waxa aan jirin ee beenta ee ah booliiskii reer borama ayaa dilay. waa ognahay laajada aan hadda idii daarayna waa garan kartaan cidas kale ama cidda ku hadasha. waa maqlay warar bay hadda soo gudbinay ay leeyihiin wiilkii yaraa haddii alla ku ron yahay calan Soomaali laguma dilin askarigii bay af dhaafeen. wararka Romaniska waa ognahay suuqa raba inay geliyaan oo ceebtooda iyo haddii alla ku ron yahay waxa Soomaali hadda wada aragtay inay ku moosaan taasina ma jirto insha Allah taala. Ibraahimna jawaab buu heli doonaa. Ibraahim kuwii dilay kuwii dhiigga ka daadiyay wiilka halyeeyga jawaab cad bay heli doonaan. dhitada cidii dhigtana waxa weeye haddii alla ku Soomaali markhaatiba ka taa yaa horay yaa la soo kala caban cidda caban doonta waxa weeye cidda caban doonta waa cidda ilaa Muqdisho ilaa Garowe ilaa Boosaaso cidda taala ciddaas caban doonta insha Allah taala. aad iyo aad ba mahadsantihiin. ilaahay naxariisana ha ka waraabiyo Ibraahim. السلام عليكم.